waxaan qadarin iyo si sharaf leh u salaamayaa khubarada kala duwan aan idhaahdee masraxa ila fadhida oo rag waaweyn oo waayaarago ah saxaafadda ay hareerahayga fadhiyaan. Sidoo kale wasiirka laftigiisu waxaan xasuustaa 6-7 sano ka hor isagoo qoraayo Kanada ka yimaa filaya man maalin wareysto, markaasuu yidhi af Soomaali igu wareyso. Deedna waxaan weydiiyey, wuxuu yidhi bal ereyada aan afafka kale ahayn. Marka ereygii ugu horreeyay ugu qabtay luuqad bay ahayd. Markaasaan ku yidhi soo niga luuqadda Soomaali ku hadlay, markaasuu yidhi carab weeye luuqaddaasaa ugu horreysa. Marka isaga laftigiisa xagga af Soomaaligana aad baan intii ka dambeysay wax badan baan u fiirsan jiray. Mawaadic kala duwan baa laga hadlay. Intii hore loo yiri ku noqon maayo, laakiin barkhad baan sii ta'kiidinayaa mawduuciisii. Xeerka warbaahintu waa qabyo. Wasiirkiina wuu fadhiyaa halkan. Waxaana filaya warmurtiyeedna halkan waa laga soo saarayaa. Dad badanina may arkin baa laga yaabaa daraafka oo fursad u mihiray in laga doodo. Welina doodiisu way furan tahay oo ma aha wax dhammaystiran oo waa wax qodaxda iyo wax walba laga dhammayn karo. Laakiin wasiir, adaadee dhinacii xukuumadda naga matelaye, xeerkaasi xeer saxaafadda u qalma ma aha. Wax badan oo aan la jaanqaadayn waqtigan. Tusaale ahaan, waxay ka cawdaan maxkamadaha marar badan warbaahinta marka aad la doodid. Ciqaab ma laha xeerka hore. Wuu leeyahay ciqaab, weliban adag buu leeyahay. Ciqaabtu leeyahay waxa weeye, maxaa ka adag ninkan saxaafiga markaad ku tiraahdid intaad soo caddaysay inuu been sheegay inaad ku tiraahdid magdhow bixi? Maxaa ka adag? Ciqaab ka adag ma jirto. Marka ama khaladka hadduu gef sameeyey meeshiisii la yidhahdo ku bixi, hadduu gef yar ahaa, haddii kalena magdhow la weydiisto. Taas waxaan jecelahay in warmurtiyeedka lagu daro arrinta hoos loo eego, xeerka loo tala badsado. Kolba urug saxaafaddunu inala joogaa oo guddoomiyahoodiba halka soo fadhiya. Mawduucan aan ku soo noqdo, waqtigu waa gabagabo. Saxaafadda waxaan filayaa dhibaatada haysatay ugu waaweyn, qaybta ugu badan waxa le ayaan saarayaa siyaasiyiinta. Tusaale yaro fudud baan siinayaa. Dunida waxaa la abuuraa dad la yiraa haliyey ama dad la yiraa ummaddu ku dayato saxafiyiina oo la dabagalo oo la ixtiraamo oo albaabada loo furo oo dadkaasaa la qadariyaa. Innagu dadkeenna qadarinta leh ee laga yaabo inay noogu waayo aragnimo badan yihiin saxaafadda lama tixgeliyo, looma yeedho. Waxaynu ka jecel lahay Ismaaciil oo laga yaabo maanta haddaan doono warbaahintan aan soo galay oo wasiirku ama madaxweynuhu suu doonayay wax u weydiinaya ayaa laga jecel yahay. Inta aynu saxafigii runta ahaa xagga dambe fadhiisinayno oo aynaan aqoonin oo aan mudnaan la siinaynin oo Ismaaciil oo laga yaabo haddaan doono maantaan soo galay warbaahinta oo aan anshaxi saxaafadda garanayna siyaasiyiintu ay jecel yihiin, mucaaradii maxaafidu isku daro danta aan ka shaqaynay siyaasiga, saxaafaddin ma hagaagayso. Saxafiga doonaysaana iman maayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxa soo baxay wax la yidhaahdo isku filan oo xisbiyadii iyo dowladdaba ka soo baxay. Anoo wasiira warkayga anaa duubanaya, anaa sii daysanaya, war duuban baa ku keenaya siida. Saxaafaddii xagay ka baxday? Suudiga adigu meesha ka saaray. Dadkii fursad maad siinin. Markaa dee waa in meesha waxa imanaya qofkii kugu dhila uun magaranaysa wuxuu doona kaa sheega unba wax kaa dhacsanaya. Marka waa in meesha laga saaray dhibaatooyin kale jira. Waxaa ka mid a isku filanka iminka soo baxay ee xisbiga iyo siyaasiga iyo wasiirku iyo cid waliba ay warkooda duubanaysee shirki jaraa'id laga cararayo ee aan warbaahinta loo soo bareynayn oo in meesha laga saara. Saxaafadduna ereygan aan wanaagsanayn ee qabacdayana waa inay meesha ka saaraan. Boobe, aad baan ugu raacsanahay. Saxafigu wuxuu ka yimaadaa bulshada. Hal qodob baan ku darayaa, war haddii aan la qadarin ereygii horaan ku soo celinayaa, saxafigu wuxuu wanaagsanaanayaa role modelka markaynu hagaajinno. Marka hebel oo saxafi ahaa oo 20 sano, 30 sano, 40 sano saxaafadda kusoo jiray, haddii adar tusaalaan Maraykankan ka imaanugu, Maraykanka saxafiyiinta waxaa loo kala qadariyaa qofba qofku ka waaya aragsan yahay. Marka aad kaa waaya aragga ah aad qiimaysid, tusaale ahaan aqalka cad marka tegaysid State Department-ka maalin war laygu diray, dee qofka junior journalist-ka ama cusub ama maalin loo diro process dheer baad maraysaa in lagu ogolaado. Laakiin qofka waxaa jira dad senior oo laga yaabo 20 sano kasoo waramaya aqalka cad, waa darajo la gaadho. Marka waxaan odhanayaa, marka aynu qadarino saxafiyiinteenna, saxafi walba oo soo galaa warbaahintu jidkaasu raacayaa qofka ka horreeya ku dayanaya.
qodobkaas waa qodob qodobka labaad waxaan xasuustaa maalin lix sano toddoba sano ka hor 2011-12 meelahaasayd baan maalin isyidhi madaxtooyada shir jireedu ka dhacay aad war ir ilinka in doora laigu celiyey ridda mar dambe ayaa laysii daya anoo xiiqsan oo shirki jireed bilaabmayay nin aan garanayo oo aad asxaabu ahayn baan meeshii ugu tagoo fadhiya madaxtooyadii halkii madaxweynu shirki jireed ku xiga welibana dhegtan ku qabta waxaan madaxtooyada lagaa shaqaaleeyay may buu yidhi ee saxaafi baan ahay maalintaas uu soo galay website baa shaqaaleeyey xataa rekoordka sida loo daaro markaasuu yii rekoordka ii daar saan ugu rekoord garayo haddana shirki jaraa'id ee madaxweynuhu joogay anigana iridda maalintaa laygu celinayay marka wax kaaga wadaa dee saxaafadda waynu hagaajin karaa haddayn u soo wada jeesanno.